halkani waa BBC London saacadda Afrikada Bari imika waxay tilmaamaysaa 9:00 fiidnimo oo gaar ah. waxaanu wareegsan khiyaartana dhegeysanaysay beel walba aad joogtaan waa habeen axad ah oo isniin ay soo gelayso 12 bisha November. idaacaddan caawa qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Soomaaliya oo diyaarada lagu duqeeyey mintidiinta ku sugan meelo ka mid a dalka, qaxooti afrikaana oo ku silicsanaa waddanka liibiya oo qaramada midoobay ay ka daadguraysay, somalilandna berito waxaa loo dareerayaa cod ka dhiibashada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, magaalada hargeysana caadi ayay ku soo noqotay saxmaddii ololihii doorashada kadib. magaalada hargeysa maanta ganacsigii ayaa si caadi u furmay, zahmadii badneed iyo sawacankii badnaa oo magaalada maanta aad iyo aad bay ugu yaraadeen. ra-iisul wasaaraha Spainna wuxuu tegay gobolka Catalonia markii ugu horreysay tan iyo markii uu kala diray xukuumaddii maamul goboleedka halkaasi ka jirtay. wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Ciilmooge ayaa shirar ugu qabtay jaaliyadaha Soomaalida meelo ka mid a Afrika, Maraykanka, Carabaha iyo Yurub. muxuuse u dan leeyahay doorashooyinkadi waan soo galay, tii qaranka waan soo galay, kuwo kalena waa suurtagal na yimaado, kole dhabarka ummaddu u hayo. wararkaas iyo warar kale iyo isboortigii ayaad maqli doontaan. halkani waa BBC London. cabdixaafid ayaa barnaamijka soo diyaariyay. waxaan isu ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da. waxaa u diyaara aadan saalimiin. mahadsanid cabdinuur. ra-iisul wasaaraha Spain Mariano Rajoy ayaa booqasho ku tegay Catalonia markii ugu horreysay tan iyo markii uu kala diray dowlad goboleedka Catalonia, islamarkaasina uu ku baaqay doorashooyin. isagoo daah furaya ololaha xisbigiisa talada haya ee xisbiga dadka, ayaa waxa uu ku booriyey waxa uu ku tilmaamay aqlabiyadda aamusan ee kasoo horjeeda madax bannaanida Catalonia inay buuxiyaan sanaadiiqda codbixinta ee rajada mustaqbalka. waxa uu sheegay taageerayaashiisa uu sheegay xisbiga talada haya ee Spain waa taageerayaashiisa ee ku sugnaa magaalada Barcelona in natiijada saxda ah ay kor u qaadayso dhaqaalaha Spain inuu sare u kaco sanadka soo socda ilaa iyo wax ka badan 300 boqolkiiba. queremos que el 21 de diciembre haya una votación. doorashada dhacaysa bisha Diseembar waxa aanu rabnaa in ay dad badani ka soo qayb galaan si siyaasad cusub oo nabad lagu helo loo aasaaso, siyaasad keenta ixtiraam, wada noolaansho iyo siyaasad dib loogu soo kobciyo dhaqaalaha. waxa aanu rabnaa in aanu soo celino Kataloniyadii hore ee ka dhexaysay dadkoo dhan oo xor ah oo dimuqraati ah. tan waanu gaari karnaa haddii inta aamusani ay aamusnaantooda ku beddelaan cod. kolonyo gaadiid ayaa waxa ay gaartay goobaha ay mucaaradku haystaan, kuwaasi oo siday gargaar, waxaana ay gaareen goobahaasi mucaaradku ay haystaan cirifka Dameshiq, halkaas oo ay soo wajaday xaalad musiiba oo bani aadanimo ah. howlgal wada jira ay u sameeyeen qaramada midoobay ee ugu digalaan qeyrta cas ee caalamiga ayaa cunto iyo dawo lagu gaarsiiyey dad ka badan 20,000 oo qofa. waa markii ugu horreysay ee kolonyo gargaar ay gaarto magaalada Duuma muddo 3 bilood ka badan. sarkaalada sare oo ka tirsan qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegtay in warbixin kooban ay siin doonto maxkamadda dembiyada caalamiga arrimaha ku saabsan xadgudubyada kufsiga ee ay geystaan milatariga Myanmar ee looga soo horjeeda dadka muslimiinta ee Rohingya. Bramila Betan ayaa waxay ku eedeysay ciidamada Bama inay qasab ku xoogeen dumarka iyagoo isticmaalayay inay argagax geliyaan ujeeddaduna ay ahayd burburinta Rohingya. qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay in howlgalkii ugu horreeyey ee noociisa ah ay 25 qof oo aad u nugul oo qaxootiya ay Liibiya kaga qaaday oo ay geysay waddanka ay dariska yihiin Niger. intooda badan waxay ahaayeen haween iyo caruur, kuwaasi oo ka kala yimid dalalka Eritrea, Ethiopia iyo Suudaan. muhaajiriintaasi ayaa waxay u tahriibayeen dalalka Yuruba, waxaana markaasi ay dabin u galeen kooxaha ka ganacsada tahriibinta iyo kuwo kale oo ku sugan waddankaasi Liibiya, oo ah waddan ay colaaduhu halakeeyeen isla markaasina kala dambeynta ay luntay. madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu yimid waddanka Filibiin isagoo ku yaboohay inuu gacan ka geysanayo marinbiyoodka la isku haysta ee South China. Mr. Trump ayaa faalladan jeediyay ka hor intii uusan u duulin Manila,
waxana uu sheegay inuu yahay dhexdhexaadiye wanaagsan. Laakiin marsii horeysay ayaa madaxweynaha Filibiin Rodrigo Duterte waxa uu sheegay in arrintani ay ku habboon tahay in aan la taataaban, maxaa yeelay buu yidhi dalna ma doonayo isku horimaad hubaysan. Booliska rabshadaha ka hortaga magaalada Manila ee dalka Filibiin ayaa waxay u isticmaaleen dhuumo biyo oo xooggan sii daynaya inay kaga hortagaan boqolaal mudaaharaadaya in ay soo gaaraan safaaradda Mareykanka wax yar ka hor intii aanu madaxweyne Trump uusan imaanin halkaasi lugtii ugu dambeysay booqashada uu ku marayo dalalka tirsan Eeshiya. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa waxay sheegeen in 4 qof lagu dilay, ugu yaraan 20 kalena lagu dhaawacay weerar bamba gacmeed oo lagu qaaday riwaayad ka dhacaysay magaalada caasimadda ah ee Bangui. Weerarka ayaa waxa uu dhacay iyadoo heesaa caanka ah dalkaasi uu dhigayay riwaayad kana dhigay maqaayad lagu magacaabo Crossroad of Peace ee ku taala xaafadaha ay muslimiintu ku badan yihiin ee magaaladaasi. 3 muslimiina ayaa markaasi kadib lagu dilay meel ku dhow halkaasi falkaasi oo ahaa mid Argosia. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa waxa ay tahay dal aan deganayn, waxaana inta badan ka dhaca rabshado u dhexeeya kooxo hubeysan oo muslimiinta iyo masiixiyiinta ah. ugu dambeyntiina ninka qaba haween ee haysata dhalashada Britain iyo Iran ee ku xiran haweenaydaas oo ku xiran waddanka Iran oo markaasi uu horey uga hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Boris Johnson kadib markii uu ka cawday hadalkaasi uu jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu la hadlay xogayaha arrimaha dibadda oo ay telefoonka wada hadleen. Johnson ayaa waxa uu sheegay in uu fahamsan yahay in markaasi markii hore sidoo hadalka u dhigay Nazin Zagrafi in loo tababaray joornaliiste in ay ka noqoto Iran markii la qabtay sanadkii la soo dhaafay, laakiin xaqiiqdii halkaasi waxa ay u tagtay fasax sida uu sheegay ninkeedu. Warkii oo intaas ku eeg aan idinku celiyo Cabdinuur Saalmiin Mahasir. Qaybaha kale ee barnaamijkan u galayna waxaan ku bilaabayaa Soomaaliya oo dhowrkii maalmood la soo dhaafay ay soo baxayeen warar kala duwan oo ka hadlaya khasaarooyin ka dhashay weerarro cirka ah oo lagu qaaday deegaanka koonfurta Soomaaliya ku yaala iyo weliba waqooyiga bari oo sida cad bartilmaameedkuna u ahaa xoogaga Islaamiyiinta ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa iminka toos khadka Muqdisho ugu jira oo wararkii ugu dambeeyey weeraradaas ee diyaaradaha noo haya iyo meelihii ugu dambeeyey ee Ibraahim. Cabdinuur, maanta ayaa u dambeysay diyaaradahaas dagaal aan la garanayn cidda leh waxa ay maanta weerareen tuulo la yiraahdo Maryan Ceeley oo 12 kilomitir galbeedka ka xigta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad deegaanka ayaa BBC-da u sheegay inay maqlayeen dhowr qarax oo waaweyn oo halkaasi ka dhacay. Deegaanka weerarka lagu qaaday wuxuu ka mid yahay deegaanada ay gacanta ku hayaan xoogaga Al-Shabaab ee gacanta ku haya gobollo badan ama deegaano badan oo koonfurta iyo bartamaha ku yaala. Lama oga khasaaraha weerarkaasi ka dhashay. Cabdinuur, marka laga reebay in dadka deegaanku ay sheegayaan inay qaraxyo waaweyn halkaasi ka maqleen, isla xalay deegaanka Daarasalaam ee gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmada Awdhigle weerar xagga cirka ah ayaa isna ka dhacay. Dhowrtaal ayaa dadka deegaanka inay maqleen, waxaa ilaa 3 qof oo mayda, kuwaasoo markii dambe warbaahinaysay sawiradooda. Dadka deegaanka waxay ku sheegeen inay ahaayeen dad rayida oo beer halkaasi ku taala u shaqo tagay waqti dambe oo xalay ahayd, hayeeshe ilaa hadda cid xaqiijisay ma jirto. Dhinaca kale, gobolka Jubbada Hoose isna sidaasoo kale Maraykanka taliskooda Africom waxa ay sheegeen in weerar xagga cirka ay ka geysteen, isla markaana ay ku dileen tiro ka mida mintidiinta Al-Shabaab. Maalintii kasii horeysay Khamiistii iyo Jimcihii sidaasoo kale laba weerar ayaa ka dhacay Balcad agagaarkeeda deegaanka Basra oo dhexeeya Afgooye iyo Balcad. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa la sheegay inay weerareen bar ay isku urursanayeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo markaa wax yar ka horeysay halkaasi qabsaday kadib markii ay dib uga gurteen ciidamada dowladda oo ay weheliyaan ciidamo kale oo Mareykana. Sidaasoo kale, gobolka Bay isna Khamiistii weerar xagga cirka ayaa ka dhacay halkaasoo la sheegay in dagaalyahanna ka tirsan Al-Shabaab lagu beegsaday. Ibraahim, dhowr maalmood ka horna waxaanu sheegnay warar ku saabsanaa duqeyntii cirka ee dhinaca waqooyi bari ee Soomaaliya siba buuraleyda Puntland ee lala eegtay iyadana mintidiinta Islaamiga ah. Ciddii ka dambeysay weerarkaasi wax tafaasiil ma bixiyeen.
إلا هدا ور رسمي أو كسابسن خسارها ور كاسي كده شيء مسوى بحين لكن إن مرايكن كوحو الشيء إنو ور كجيستي بنتلان غارهان آغاسي قندلا أو أي كتران حوغا كاترسن كوحدا تاغيرسن كوحدا لابحدي خلافة دا إسلام كا وركي هروح الشيء يعني إن برتلماميات كوها هقاميها أوركاسي ديغان هذا بنتلان شيخ عبد القادر مؤمن هي شيء ورق دمبايح وصواب حي أو لجس وعكس ركيش قبل كا إيو قوة عالمي جاهب وحي شيء إنه ورقة سكبت بعدي لكن أي ترين خسارة سوقاري دقالي هنا كترسن كوحدة تاجر سن كوحدة الله بحدي خلاف هذا إسلام ك ديجا ندا بونسلان أدبو معصية هي وريها بيبي سيد إبراهيم محمد آدم أو ستة وساعة عن خدك وجوري سنة جي الكلام نجلس عطانا والان تبص مالي جي بيبي سي لندن سيد مرلويد ورك عالم كاتكم مغشين ذلك سوريا قرقر بني آدم وآد لو جبهنا وقرمد بيدو بيكو قاضي الله يلا بعطم بابور وكو ووين وحمول كأ أي لوجي يدك كشرة حركة الله مقالة أن سيد سوقة فجين عاصمة سوريا دمشق كوح فلاجع يا هاي ستهال كاس وأنا قرقر كي جوه رجع ومدة صدح بلاد اللوجي يدك كاسو قضان أي كوهي شيء كوهي يعني إذا مدة دوردة هوشان وحاسك كاشدي قرمد بيدو بيجي الله غير تعس وحنا وربحنا النوجد ياريجي آدم سالمين كان وحوها هول قل وذجره وجمعيد غرمها كرد حيث يلان غيرتا عسى ايسي وذجره وسميين وحايكو قوليستانين اي عنتا يدووين اي قارتيان دادكا بادن لباتن كون وقفان تاني واكولان يدي وقوه الرئيسي اي قارتا مقالادة دوما مدى سدح بلودا وحايكو تالا قوبا اي معارضكو هايستان اي باريا قوتا هالكاسو افر بقول او كون اي دقينهين مقالادة سيو اي خريريين اذا مدى دولدو jamciidda qurmaha ka dhaxaysa waxa ay sheegtay 400 qof ay u baahan yihiin dawooyin ay waajib tahay markaasii in la daad gureeyo qaarnaba ay dhinteen intii ay sugeeyeen inay halkaas ka tagaan xaaladu si kastaba ahaatee ogolaansho rasmi ah oo daad gureeyna ayaanu ka helnay masuuliyiinta qaranka ee gacanta ku haysa ayay sheegtay hay'adda jamciidda qurmaha ka dhaxaysa u qaabilsan qaxootiga marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan WHO wakiiladooda ku sugan Suuriya ayaa xaaladda waxa ay ku sheegeen qalbi jaba waxaynu hadda gaarnay marxalad adag halkaas oo boqolaal qof ay ku jiraan caruur ay u baahan yihiin gargaar sida ay sheegtay Elizabeth Hove WHO waxa ay sheegtay in qof rayid ah la soo wariyay in uu dhintay oo ku dhintay bariga quuta xadii ka dib markii kaliyuhu ay shaqeyn waayeen iyadoo bukaan kale oo deegaankaasi ku sugana uu dhintay sababtuna ay tahay xayiraada gargaarka ee halkaasii saaran bariga quuta ayaa waxa ay tahay halkii ugu dambeeyay ee xoog ay ku haystaan kooxda mucaaradka ah ee la dagaalamaya dawladda Bashar al-Assad Salimina adbu mahasan yahay howlgal kale oo qaramada midoobay ay fulisayna dad qaxooti afrikaana oo aad u liita oo ku silcay waddanka Liibiya oo go'doon ku jiray ayaa qaramada midoobay ay dad gureysay oo waxa laga waday Liibiya waxa laga yeeyay waddanka Niger oo ay xad leeyihiin dadkaani waxay ka mid ahaayeen kumanaan waddanka Liibiya u tagay inay uga sii tahriibaan wadamada Yurub haysa haatee waxa silc ku hayay oo sii haystay kooxaha tahriibka ah oo baadka qaada kooxdan aadka u jilicsan ee qaramada midoobay ay Liibiya ka waday iyo warkoodana waxa noo hayay Cabdi Xaafid muhaajiriinta isku dayay inay u soo socdaalaan Yurub marka ay marayaan Liibiya waxa ay si fudud gacanta ugu gali karaan dadka ka shaqeysta tahriibka dadka oo ay kala kulmaan hagardaamo iyo dhiib Liibiya waa dal qasan oo muddo dheer xiisadii ka aloosnayd markii ugu horeysay ayay ururka qaramada midoobay ee qaxoontiga qaabilsanay waxa ay sheegeen inay koox yar oo u nugleyd in la dhibaateeyo ay ka kaxeeyeen Liibiya iyaga oo geeyay Niger dadkaasi ayaa halkaasii deganaan doona inta loo helayo dalal kale oo la geeyo dadkan oo sabtidii la qaaday waxa ay ka kooban yihiin 15 dumar ah 6 nin iyo 4 caruur ah oo ka kala yimi dalalka Eritrea, Ethiopia iyo Sudan ururka qaramada midoobay ayaa sheegay in kumanaan kun oo qaxoonti ah ay ku kala fariisan yihiin meelaha ay dadka tahriibaan maraan ee Afrika una baahan yihiin in la dajiyo dalalka caalamka Faransiiska ayaa bishii aynu soo dhaafnay sheegay inay xarumo la dajinayo muhaajiriinta ay ka furi doonaan wadamada Chad iyo Niger si ay hadhow toogu ogaadaan dadka xaqa u leh in la siiyo qaxoontinimo kadibna loo qaado dalka Faransiiska. Ururka qaramada midoobay waxa ay ku booriyeen in beesha caalamku ay aqbasho qaxoontiga ku daasan bartamaha Mediterranean-ka iyo jiidaha ay isticmaalaan muhaajiriintu ee u baahan in si degdeg ah loo dajiyo.
waxaa lagu qiyaasay in dad gaadhaya 277,000 kun oo ka soo jeeda dalalka Algeria, Burkina Faso, Cameroon, Niger, Djibouti, Masar, Ethiopia, Kenya, Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, Sudan iyo Tunisia ay u baahan yihiin in dib loo dejiyo meelo kale. Ilaa bilowgii sanadkan 6,700 oo qof oo kaliya ayaa loo helay waddamo ay degaan. Sanadkan aynu ku jirno ilaa 220,000 kun oo qof ayaa isku dayay inay naftooda khatar geliyaan iyagoo kasoo tallaabay badda Mediterranean-ka si ay u soo gaaraan Yurub. 3,000 oo ka mid ah ayaa ku dhintay socdaalkaasi khatarta badnaa. Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyaga oo maqalaya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla marka ay dhacayaan. Ka qayb gal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com. halkaad nagala socotaana waa laanta af-soomaaliga ee b b c london. Berri waa 13 November, waa maalintii muddada dheer qabanqaabadeedu ay socotay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka somalilan, oo sidaa mas-uuliyiinta guddiga doorashada ay sheegeenna wax walba loo diyaariyey codbixinta berri dhacaysa. maantana saraakiisha laamaha ammaanka shir jiraayd oo magaalada hargeysa ku qabteen waxay sheegeen amniga goobaha laga codeynaya inuu sugan yahay. wararkii ugu dambeeyana waxaa mar dhow nooga warramay wariyahayaga axmed siciid eega. cabdinuurow, iyadoo la imika saacadahun ay da inaga xigaan berrito, markii dadweynaha somalilan guud ahaan ay u dareerayaan goobaha codbixinta si ay usoo doortaan in madaxweyne cusub, ayaa qabanqaabada aada iyo aada imika loo dareemayaa magaalada Hargeysa iyo xoog kale waaweyn. dadweynihii waxa ay aada iyo aada ay ugu baxeen qof kastaaba deegaankiisii. dadweynihii aada iyo aada ayaa uu u yaraaday dabadeetana, waxa aad arkaysaa oo la dareemayaa in ay aad iyo aad markaasi magaalada Hargeysa oo kale xaafadeeda aan ku soo wareegay in dadweynihii aad iyo aad ay uga yaraadeen. qof kastaabada deegaankiisii ayuu qabtay markaasi si markaasi uga soo codeeyo 1624 goobood ee guud ahaan Soomaaliland ay kooban tahay. marka magaalooyinka xeebahana waxaad moodaa dadweyne inay kusoo bateero sida Berbere iyo Seyra iyo Lugahaye iyo masalan Xiis iyo Mayr iyo aad arkaysaa oo badanaa laguga bada magaalooyinkaasi. markaa dadweyne badan baa iyaguna yimi oo si ay uga codeeyaan. marka qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa socota, wax walba waa diyaariyuu sheegay afhayeenka guddiga doorashooyinka Saciid Cali Muuse. waxauna uu ii sheegay in 12 caawa wixii ka dambeeya baabuur soconaya oo dhaqdhaqaaqaya aanu jirin, waxaa kale oo soconaya baabuurta ka haysata kaarigada guddiga doorashooyinka ayuubaa socon kara. dabadeetana baabuurtaasi waxay xaniban yihiin ilaa laga gaaro berrito lixda galabnimo marka ay goobaha codbixinta la xiro. Hargeysa oo kale waxaad arkaa iyadoo sanaadiiqdii goobaha loo qeybinayo la dhigdhigayo meelaha iskuulada iyo meelaha dadku masalan loogu talagalay ee xaafadaha oo ku soo wareegay 190 goobood ee magaalada Hargeysa dhexdeeda. waxaa kaloo jirta in dadku aad iyo aada markaasi loo wacdiyayo oo la leeyahay dadweynaha waa aragtaaro 3 murashaxshalato gacmaha ay isqabsadeen oo ay dadka ugu baaqeen in markaasi in ay si nabadgelyaha ay u codeeyaan oo kii markaasi soo baxa un dad fara badanna markaasi ay ku booriyeen in markaasi uu madaxweynaha noqonayo oo lagu qarco. maantana waxaa jirtay in labada madaxweynaha xigeen ee ka tartamaya xisbiga kulmiye ee cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil siciid oo madaxweyne ku-xigeenka haddaba ah iyo madaxweyne xigeenka u tartamaya xisbiga mucaaridka ee wadani maxamed caali cabdi iyaguna ay si jiraad ku qabteen u teelfalaysay magaalada Boorama oo iyagoo gacmaha haysaysa dabeetana ay kasoo muuqdeen shaashada oo ay ugu baaqeen dadweynaha in wixii ololihii layska ilaawo si walaaltinimo ahayo si markaasi loo codeeyo oo marka xamaasadii layska ilaawo. guud ahaan markaan soo koobana berrito unbay dadku sugayaan qof waliba kaarkiisa guddiga doorashooyinka u sheegeen fariimaha ay u direen inuu gacanta kusoo qabsado in goobtii uu hore isaga diiwaan geliyay kaarka qaatay uu markaasi uu tago oo codka markaasi uu ka dhiibto iyadoo qof kastaba kaarkiisa xaggiisa dambe ay ugu qoran tahay markaasi goobta uu ka codeynayo.
aad buu maasan yahay wariyaha BBC da Axmed Saciid ee isla hargeysana wariyasha BBC da uga soo waramaya doorashada waxa kamid ah bashkaas jug soo dhacay oo warbixinta soo socota kaga waramaya sida magaalada Hargeysa oo 22 maalmood oo lihi doorashada ka socday uu saxmad xog la galiyay ay maanta u nafistay siiba ganacsiga iyo gaadiidka magaalada Hargeysa maanta ganacsiga ayaa si caadi u furmay zahmadii badnaad iyo sawacankii badnaay oo magaalada laga maqlay maanta aad iyo aad bay ugu yaraadeen maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin wadadu way furan tahay sabxadii shalay oo kale lama jirto doorashadiina waa la filayaa alxamdulillaah inay si wanaagsan noogu dhacdo jaambahay dadka iyo gawaarida waa hayd aad iyo aad bay samxa badan aad u jirtay xaaladdu maanta waa deganaan iyo xasilooni caadi caadi bay ku salaamayn dadku ganacsigooda saameeyay waqtigii ololaha doorashada ay ka socdeen magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah haweenka ganacsiga kala duwan ku qabaan magaaladan Hargeysa bal haddaba xaaladda say ku ahayd haweenka ka ganacsadaan meelo badan oo ka tirsan magaaladan Hargeysa walaan Muna Axmed Ismaaciil bal ayraada anigu dukaan ka yar baraysa biyaha yar iyo sharaabka iyo jaadka yar bani biya dhalinyaradu way iska socdeen biyaha iyo sharaabkana way naga iibsanayeen kala way sii yaacayeen kala way soo yaacay kolba kii soo marna sacabkun baan u tumaynay caalankii soo marana waan qaadinaynay anagu ganacsadanay qof qudhama taageeri karno heerad baanu haysanaa saddexdaynaba walaalahay weeyaan kii alla siiyaba allahu barakeeyo waqtiga ay ololaha doorashada ka socdeen magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga dareemay wadooyinka zahmo badan gawaarida aad loo isticmaalo magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah kuwa taksiyaasha magacaygu waa Ibraahim Cabdi Xasan anigoo ah taksiile ka dhex shaqeeya Hargeysa gudaheeda markii ololuhu socday wallahi samxad badan baa jirta oo shaqada ciriirigu ay gelisay dadkii deegaan meel kaleysan la tagaa sida ama hawshan oo aanu shaqayn jirnay kibgeedu wuxuu ku jiraa olole ku jiray oo shaqadoodu baddee ololahayd oo nin walba dee ururku taageerayuu ololeynayo markaa waxa shaqadu iska gabaabsay laakiin imika hawshu way dhamaatay fillaahi alxamdulillaah rajaynaa in shaqadu sidoo kale ku soo noqoto saaki magaalada sidba ka dareemaysa saaka waxaa dareemaysa inay dirto dadkii dee olole ka soo baxeen oo la shaqadii bilaabantay dirto sidii fiicnaa waan tagaa si loo kariisanayo shaqadii dee caadi sidii soo noqotay caadiga ololina dhamaaday dee ganacsiga sida aadka ugu muuqda magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah dadka lacagta dadka u kala sarrafaan oo badan ku ganacsadaan wadada qarkiisa maantana waxa xaaladda ku soo noqotay caadi maxaa isbedelay sicirka sarrafka hadaan kaaga waramay halkii maalintii hore taagnaa intii doorashada sarfka hoos buu dhacay oo markii hore ka qaalisanaa haddii horto hoos buu dhacay sidana aan naga noo wanaagsan in macaashada iyo sarfka hoos noogu dhaco ayaan aanagu jecelay nolosha bacaadiba ku soo noqotay dawladdu baa lacagtii xareynaysa oo dollarkii loo keenisa waxaan ku sheegaa markaa qiimihiisa ku sheegaa halka dollar markii hore wuxuu ahaa million ayuu ahaa boqolka dollar hadda hoos buu ka sii socdaa 980 mu sii socdaa maanta wuu soo dhacay maxaa sabab loogu dhigayaa xisaab looga dhigaya dawladdu baa dollarkii keenisa waxaan arkaa lacag badan oo shilinka Soomaaliland aad haysaa dollarna ma haysaa haa dollarna waan hayaa laakiin dollarka banaanka ma dhigaysid dollarka lama dhigo waa kuwan boorsooyinka inoogu jiraan oo kuwan jeebka lagu hayaa maasha allah inkastooba waqtiga ololaha doorashada ay ka socdeen magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba Soomaaliland uu ganacsiga tartiib tartiib u socday laakiin dhinaca nabadgelyada ayaa aad loo sugay wax dhibaato laga soo sheegay oo dhexmari taageerayaalka xisbiyaalka kala duwan ayaana jirin dadka arrimaha siyaasadda la socda ayaa waxay sheegayaan inay arrintaas aad ugu wanaagsan tahay doorashada waayo waqti ololaha doorashada ay socdaan waxaa laga cabsi qabaa in taageerayaal ka tirsan saddexda xisbi ay isku dhacaan tallaabadaas ayaa waxaa sabab loogu dhigayaa nidaamka ay keeneen guddiga doorashada oo xisbi kasta maalintiis loo qoonday bashkaas dug soo dhacay BBC Hargeysa bashkaas aad buu u mahadsan yahay iminkana wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda federaalk ee soomaaliya cabdulaahi ciilmooga xirsi oo shirar u qabanayay jaaliyadda soomaalida ee degan meelo ka mid a afrika iyo carabta maraykanka iyo yurub iyo iminka waxa uu joogaa magaalada london maanta ayuu xaruntan ee BBC da marti noogu ahaa dabeeta waa aan wareystay oo waxaan wax ka weydiiyey shirarkii uu qabtay iyo kulamadii jaaliyadaha inay ka dhigan tahay olola doorasho oo haatan uu isu diyaarinayo isagoo horeyna isugu sharaxay xilka madaxweynaha soomaaliya maya doorashooyinka de waan soo galay tii qaranka waan soo galay kuwo kalena waa suurtagal la yimaado kule dhabarka ummaddu hayo haddii doorashooyin la filayo ay yimaadaan sida kuwa maamulada waxaa loo raadinhayay shantii sano u dambeysay ilaa 2012 in one man one vote helo oo dadku helaan waxaa laakiin ka hormaray oon uga hormaray in la islaaxiyo dhulkii nabadiidka laga saaro la sugo amniga la dhammaystiro dastuurka garsoorkii maxkamadda dastuurka markaa waxaan aruurinayay xogo
aan lahaa kolle haddii wax soo baxaan in loo diyaargaroobo xoogaa dhabalagaya. Marka bartilmaameedkaagu muxuu yahay? Ma isu sharaxid xil qaran ma mid maamul goboleed? Kulli doorashooyin baa ku soo socda dalka sida maamulada waxaa ku soo socda 2019. Hadda mathalan maamulka Jubbaland baan kasoo jeeda markii ay maamul ahaan noqoto figar waxaan ahay shacabka Soomaaliyeed yaqaanaan CV-giisu caadi yahay oo muxuu ahay 2017 ee doorashadii madaxweynaha kasoo qayb qaatay federaalka. Marka taas inaan istiyaari as shakhsi ahaan ogaado Jubbaland ma doorasho ku soo socota? Doorasho waa ku soo socota 2019 sida ay ugu soo socoto Puntland ba iyadana ugu soo socota 2019. Marka haddeed Axmed Madobe jooga isagu ma oranin waa tanazulaya oo sharaxaya leader adag weeye oo meeshii haysta loolan ka ad la galayso ma u sii diyaar garowday? Sideedaba waxaan nahay ummad constitution-ku muxuu ahay sal u yahay haddii muxuu ahay inuu noqono anigu hadda hoggaamiye kooxeedna maana soo noqonin muxuu ahay urudimeedna maanan ahayn dalkana dembi kama geenin jeliya waxa weeye xaqna waanu leeyahay inaan soo istaago. Marka waxaan rajaynayaa in dalku dimuqraadiyada lagu soo celiyo federaalismka lagu soo celiyo ay noqoto in lagu xisaabtamo lagu kala adkaan karo doorasho haddii aan taa la gaarin haddii kolley jahadeen maynaan umalayn dib u noqon mayno. Marka waxaan isku dayayaa inay dalka wax ka soo baxaan horan aan u socon meeshan taagan. Marka waxaan isleeyahay in la gaarsiiyo maamulada dambay dadka u tahay in ay isbedelaan sida Puntland ay shan madaxweyne u marayso inay noqoto lagu daydo role model loo noqdo. Marka laga yaabo dadka qaarkood inay maqlaan cilmooga isu sharaxaya sanadka soo socda tanimada Jubbaland aadna ogeed baryahan sharqabeen ay soo yeerayeen waa la duminayaa maamul goboleedyadiis. Marka ma laga yaaba in la yidhaahdo cilmoogana gruubkaas ku jiraayo isna Axmed Madobe ku shidaya? Waxaa laygu yaqaanaa nin wax dhisa nin wax dumiya laguma yaqaano hala nin la tijaabiyo oo tested aho saddex wasaarad madax u ahaa. Anu ma aaminsanay in dowladda laga hoos guuro oo maamul dowlad kale laga hoos dhiso waayo waxa inoo yaalaaba wax jilaasan iska oo delicate iska. Laakiin ama ha noqoto heer qaran ama heer maamul ha noqoto waxaana shaqsi la yaqaano oo doorkiisa ka ciyaari kara iyadoon u jeedinba inaan shaqsi pressure gareeyaba xaq baan u leeyahay siduu kaas ninkaas uu leeyahay. Marka maya waxaan dhisayaa waxa ma duwanayo. Dhinaca amniga haddaya ka hadashay marka maxaad amniga ku kordhin karaysaa maxayse kula tahay amnigu meesha hadda u marayo in laga sii hagaajin karo? Xaqiiqatan amnigu adnoon meel buu adag buu marhayaa intii dhimata allahu naxariisto October 14-keedii waxaan ina soo marmeena soo maray oo dhimasho aad u badan waana la filayaa inay soo laaban karta haddaan laga gaashaaban. Waxa ay AMISOM la qabatay mooye maamul goboleedyadii dhismay 2012 wixii ka dambeeyey sida Jubbaland, South West, Hirshabelle, Galmudug waxa weeye magaalooyinka ay joogaan ma dhaafinin mana horeynin hal magaalo. Taasina ummadda danumaha 700% shacabka wuxuu ku hoos jiraa argagixisada dhulkeedii iyo mururkii dowladda federaalku. Laakiin waxay qabtaa dhawaan markii madaxda maamul goboleedyada ay kulmeen shirkii qaran ee amniga la qabtay in haatan tubteedii la hayo sidii meelahaas oo dhan looga saari lahaa shabaab. Allah ka dhigo anoo dadka in ciidan ahaana waan ahaan jiray waayarnimada kale hay'ad dhinaca shan la saraa Soomaali waana dowladdii hore waxaan soo jeedin lahaa waxaan waa la soo afjari karaa 90 days 90 casho haddii dagaal maamul goboleedu dacad ka yihiin oo ay u soo baxaan dowladda dhexana u soo baxdo si ayan nabadiidku isugu heelin. Waxaan waa in weerar hal mar la geysto laakiin maaha in xamar loo fadhiyo maamul goboleedyaduna. Haddaan dhinaca Cabdinuur uu kaa tuso federaalismka laftigiisu waxyaalaha aad kaga yaabiso caalamka ma dhicin maamul goboleed hub toos loo siinhayo oo dowladda siinhayaan dowladda laftigeedu itaal ma yeelanayso ay ku kontaroolso dowladda dhexe waxyaalaha lala wadaagi karin baa jira sida ciidanka, arrimaha dibadda, kastamka iyo lacagaha. Marka haddii kana gaar loo siiyo kana gaar loo siiyo ciidan lama wadaagi karo waa inay dowladda hagaarmawaa jiraan kulli maamulada inta badan dhehaweeye hubbay kees toos uga helaan dowladaha deriska. Waa nasiib darro haddii la yidhaahdo maamul goboleedkiina toos hub ha u helo dowladdiina aad og tahay dhowr laad sana xanibaad inay saaran tahay hubka ahayd. Marka waxaan rajeynaynaa anigu de kolley xaggaasna waa arinabadan maamule xagga ciidanka in lasoo afjarik nabadiidka loona gudbi karo horumarin. Laakiin waa markii isku doon la saaran yahay maamul goboleedkii iyo federaalkii. Wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Cilmooga Xirsi oo maanta aan ku wareystay xaruntan ee BBC London. kumaad codkaaga siinaysaa ciyaaryahanka kubadda cagta afrika ee abaalmarinta BBC ee sanadka 2017. Go'aanka adiga taageeraha ayaa iskale ma Pierre Emerick Aubameyang godhalinta badan, ma Nebi Keita xudunta u ah qadka dhexe, ma Saidi Yamanaha kubadda xirfadeed aan laga loodin karin, ma Victor Moseska hibada loo siiyey inuu buuxiyo kaalin kasta, mise Maxamed Saalax sida hilaaca u orda? Hadda ku codee bbc.com/african football halkaas aad ka heliso dhammaan shuruudaha.
واتحي وحان فليا خيارتنا دقي سنة ساد دربائي ناي بلابين ناي عطكو دا ديبتان عيار إميكا سعطو لوغو سوا بحا يو كوبكا أدونك راشي كردي عدورة سنة سوا سعطة يا دح مريسا سويترلان يو وقويق آيرلان إبر إيه إلا إيه حد مريسا كوب يو تدباطن دقيقة إيه سعطة هدي أي سيدا كل ما تو كوبكا أدونك وحا آدي دونة سويترلان واتحي وحا حيقيسا عيار سوا سعطان دح مريسا غريق كرويشيا هل كان نقل سعطان والانتا وصمالي بي بي سي ده وركا وآخرنا يي سالمين يبرنامجك وعبد حافظ وسود ديارييي يعني إذا عد إذا عاوا كسو قبل جبيننا التاني يبرري أرورتا وحن إذا لين هيدا مانتين وما هسنتين نبتقليه.